munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen wakiilkii hore ee Soomaaliland oo joogtay dalka boqortooyada Ingiriiska Marwa Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur iyo wakiilka cusub ee madaxweynaha Soomaaliland dhowaan u soo magacaabay inuu noqdo wakiilka Soomaaliland u jooga dalka boqortooyada Ingiriiska mudane Cabdi Cabdillaahi Xirsi ayaa lagu qabtay miishanka Soomaaliland uu ku leeyahay magaalada London. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badi haldoorka ku dhaqan dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, isla markaana labada mas-uul ay si hufan oo qurux badan ay xilka u kala tirsadeen. Ugu horreyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ka jeediyay kasoo qayb galayaashii, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan: wax badan ma odhanayo, Ayaan Cashuur aad iyo aad ayaa yacni milgaha ay ku waday iyo halka ay yacni xidhiirka gaadhsiisay iyo dadaalkeeda weynu ka wada dhareegsannahay, ilaahay jazaa'igeeda ha siiyo baan leeyahay, ku ducaynaynaa. Saaxiibkay Cabdi Cabdillaahi Xirsi, welcome baanu leenahay insha allahu tacaala. Yacni ilaahay ha kuu fududeeyo halkii ay Ayaan gaadhsiisay iyo meel ka sii fogba insha allahu waad gaadhsiin doontaa. Ilaahay baa mahadalay marka koowaad, oo ilaahay baynu mahadnaqanaa kulankeen iskugu keen keenay. Mar labaadna waxaanu mahad celinayaa safaaradeena Soomaaliland ee wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland hore ambassador Ayaan iyo tiimkeedii runtii inta badan soo shaqaynayay ee halkan soo gaadhsiiyey waxqabadkooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan kale aan qacmo furan iyo qalbi furan aan ku soo dhoweynaynaa wakiilkan cusub Cabdi Cabdillaahi Xirsi, oo runtii Cabdi Cabdillaahi aynu ka wada dheregsannahay guddoomihii hore ee hay-adda qurba jooga oo in badan ba qaranka u soo shaqaynayay. Marwa Ayaan waan ka wada dheregsannahay, wax badan bay qabatay waddankan u qabatay, iyada iyo maxaan kore intii la shaqaynaysay safaaraddeeduba safaaraddeenuba shaqo fiican bay meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay meesha quruxda badan maanta aynu isugu wada nimid iyo bulshadeena qurux badan ee sida uu soo ay uga soo qayb galeen ayaa tusaysa maxqabadkeeda. Ayaan wakiilkeena cusub waan soo dhoweynaynaa anagoo shaaliyada reer Soomaaliland, waanan la shaqaynaa sidii markii horeba Ayaan la soo shaqaynay insha allah bismillaah kariin. Waxaan ku qurux badan tahay Soomaaliland inay gacmaha isqabsato. In wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka UK laminitkan aynu joogno Ayaan Maxamuud Cashuur, wakiilka cusub ee la soo magacaabay Cabdi Cabdillaahi, in dalwadaagta kale badan ee halkan fadhida ee rag iyo dumarba leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta yacni cidda xilka wareejinayso Ayaan Maxamuud Cashuur ah ayaa sababtay inaan dee halkan imaadoon ka hadlo. In not only yacni reer UK baan ahayo 15 sanne ugu dambeeyey safiiradiisa soo bedelay oo dhan waan la soo goobjoog baan ka soo ahaayo waan la soo shaqaynayay. Waxaan ugu yimid isagoo joogay Axmed Cusmaan, waxa ku xigay Aadan Muuse Jibriil, Cusmaan Axmed baan u jeedaa, sorry, Aadan Muuse Jibriil baa ku xigay oo runtii si fiican isula soo shaqaynay oo career diplomaat ah. Waxa ku xigay Axmed Sangoro ahaa maxay ahday mayorkii Tower Hamlet, waxa ku xigay Cali Aadam Cawaale. Imikana waxaan caawa xilkii wareejinaysa Ayaan Maxamuud Cashuur. Marka Ayaan Maxamuud, runtii muddo badan baanu isnaqaanay imika 20 sannadood ku dhowaad. Dadku markay sidaa isku yaqaanaana saaxiibtinimadoodu heer ay gaadho xitaa ideologically halkay kala jiraan ay isbartaan oo isku tixgeliyaan, ya Ayaan walaashay Ayaan waa bidix siyaasiyan aanu midig baanahay. Marka munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah madax dhaqameedyada dalka sida Ugaas, sidoo kale Suldaan Yuusuf Cabdi, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan: waxaan marka hore aan xaggan uga dirayaa ammaan iyo aan sii sugatayayo safiiradeennii aynu wada jeclayn waqti yaraa ee koobnaa inala joogtay, laakiin wax badan oo muxuu ahaa ay noo qabatay oo inoo muuqda caawa ugu dambeeya xarunta aynu dhex joogno ee quruxda badan
leeyahay waa safaaradda Soomaaliland ee London waa wax lagu amaano waa aad iyo aad ugu amaanayo qabadka ay qabatay waxaan kaloon soo dhaweynaya safiirkeena cusub Cabdi Cabdillaah Xirsi oo ah nin sanadihii u dambeeyay ku soo jiray arrimaha dibadda oo ha gudoomiyihii qurbajooga ee muxuu ahaa Soomaaliland uga duceynayaa ayaan oo waxqabadkeeda halkan laga qiray waxaan kala soo dhaweynayaa u duceynayaa oo leeyahay Ilaahay xilka ha ku fududeeyo subxaanahu wa ta'aala safiirka cusub xilku laguma farxo waa culays وأمانه إن عرضنا السماوات على إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا أمانة عركة يدلك يبورها ديدي بني آدم كن أول كفر حيا فحملها الإنسان مركا إنه كفر حينا أن إلهي لكن تيوحو بني آدم كبأوا أبوري إني جاعل في الأرض خليفة إنو قولك ما ملكيسة وحاد قولك كسعون يا بني آدم باكلا من ورية أما سيوان أكسن سيدي إلهي أقول تلقى لون أكسن هاو قبطان أما سي قلطان هاو قبطان وحان لا يحي سفير عبد عبد الله إلهي حلك هكوف ذيو وحان لا يحيان وحوين بعد قبطي وتاريخ القرن ميسو وكم هذا نقي نهتم نهاية جالية السومالي لاند يوكا، إن سد برشيد إسكوغو ودي بقيمة بدن الحيد، أت كونة لا كونة، ومتى إسكوغو ودي إسكوغو رقية دمر با أتو إنجيج غرينجر تمر كان كهاد ليه هالك معناه هذا وفهم إنسان، سفير كوا وشغالة دولة سياسية معها، قرن كم مثلا، حسب إنه حساب توردن يمجتمع إسكوغو ذا كيانو. وأنا محافظ وكلية وشقينا ومعارض يا محافظ يا أنتي واسكو هذا ومضة كوالتك أنا أيام ويلا هيد واسكو كيني جرتي حسابتها يا محافظ يا معارض عدو البوك وين جرتي وحن لا أيام إلهي ميل وانا سر خير قبتها كرتيكو وحبدا بعض قبتي سفيرك عصب ومعلن معلمين تو حبدا لو مش يقدر تنتي هرت ده لو بمعلن نك وحن لا يا هاي كوما عصبها وشان معلن أمس أمباسدر وكو قرب تاغنا هاي سيدي أيان لو قرب تاغنا أمباسدر علي أدن لو قرب تاغنا لو أدياشي كوري لو قرب تاغنا سيلا مدى لغو قرب جوكسن دونا وكيل كي هوري إسو مالي لانو جوكتي دل كان بقرطو يدا إنجريس كمر وأيان محمود محمد عشور أيا أغا مهد إلي سيجالي يدا هسو مالي لان سيدي بلار نيد أولا شقيين يضو لنا عكالينا كسو دو ويسي مسؤول كان عصب دل كان بقرطو يدا إنجريس كوحانا كمدها إريا دي سيدان وحان هبا إنا سي كالي لابا وين رنتي إلى سود ويسان سفير كان عصب عبد عبد الله وما تسود دقي رنتي يتقن إلى سود ويا مركان تاكا تغو رن وحان دونيا إنا أمهات أليو أمهات بلارن وعليو مدحويني يهوري سومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو يوم مدحوينه عصب سومالي لان مدن مسبيح عبدي ويقو aaminay xilkan culus ee qaranka 3 sanadood la soo dhaafay marka iyagana mahad gaara ban doonayaa inuu Ilaahay meeshada ku gaarsiiyo inuu Ilaahay maxaa la yiraahdaa xilka ku asturo maxaa la yiraahdaa dadkan kuna wada asturo safiirka cusba ana uu ku asturo waxa jaaliyada Soomaaliland yar iyo weyn runta ma qiyaasi karo salaadiin ha noqoto sheyuux ha noqoto dhalinyaro ha noqoto gabdha ha noqoto wiilal ha noqoto dhalinyaradu haba ugu badnaatee maj xisbiyada ha noqoto intaasan ku tagayaa waad mahadsantiin jaaliyada guud ahaan gudahan iyo gaar ahaanba wakiilka cusub ee Soomaaliland oo joogi doona dalkan boqortooyada Ingiriiska mudane Cabdi Cabdillaah Xirsi ayaa mahadnaq ballaaran ka soo jeediyay goobta iyada ah waxaana ka mid ah ereyadiisa sidan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihi أحمد محمد محمود سيرايو و أفر إيو طبانكي أبريل 2014 إيو مقعابي هاي أدى قربة شوكة
madaxweynahan Muuse Biix Cabdi na isla uu ila gartay inaan xilkaygii sii joogo maantana ii gartay inaan safiir ka noqdo dalka Ingiriiska oo aan kala wareego ayaan Maxamed Maxamuud Cashuur oo walaashay ah ayaan waan garanayaa hawsha ay soo qabatay hawl fiican bay qabato waata maanta wax dhisan bay igu wareejisay wixii aan oran lahaana walaashay ayaan Maxamuud Cashuur iyadaa tiri inta ay tirina waa fulinaya xafiiska ay dhistay iyo hawsha ay dhisteyna minaan halkaa ka sii wado maaye ma jecli inaan hoos uga dhaco laakiinse waa maxay walaalahay communitiga baalashaydii ah markaa ila shaqaysaan anigu safiirkii baan ahay toddobaad waxaa ku tala gashaan Somaliland calanka tawxiid ku qoran yahay ayuun baan anigu wakiilka ahay u fadhiya halkan inaan ka taago oo laga taago meela calamada kale ee caalamku ka taagan yihiin haasa igula shaqaynaysaan reernimo igulama shaqaynaysaan ninkii reer igula shaqaynaya u iga joog waxaa igu la shaqaynaysaan calanka wixii calanka u diyaar ah mucaarad muxaafad everybody albaabkaygu wuu furanyahay open door policy dalmar warbaahinta qaranka magaalada London.